Or drunk. International news and information. This. ciidamada militariga dawladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin haweeney uur lahayd ku kufsaday gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 12aad ay waxay hawlgallo ayaa ka sameeyeen deegaanka Baag ee hoostaga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ku soo qabteen nin haweeney uur leh ku kufsaday deegaankaasi sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Ninka ay soo qabteen ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu xiray saliga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Hayeesha falkani kufsiga ah ayaa waxa uu deegaanka ka dhacay abeena kor iyadoona ciidamada dawladda u suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan ninkii kufsiga u geystay haweenayda uur kale sida uu noo sheegay macalin maxamed xasan miro oo ah gudoomiyaha deegaanka balahowd. Deegaanka dankaasa waaye deegaanka balahowd waaye tuulo ku dhow oolida Baad ayay ka dhacday hawshaan habeen hore markii xilli la hurdaayo. Marka kabacdi waxaa ku soo baxay ciidamada militariga 12aad saraakiil ka mid ah way ku guuleystay ninkii waxaas geystay inay qabtaan wayna ku maadsan yihiin buu ma garad. Nin iskaley 12aad ayaa ciidankooda qaaday hadda waxa ku sugayaan degmada Balanbale. Waa taqaanaa oo dadkaas ka imaan la'aanta iska dheelmanaya xaafad gabadhii leeday hurdayda ninkiilana uu ka maqan yahay ninkaanu yimid marka falkaas uu geystay. Kabacdan dadka waardeenka isaga dhalay iyo dadkii deegaanka jooga way ka qayb qaateen sidii loo soo qabalaya ciidamada way kala shaqeeyeen si fudud loo soo qabtay. Marka waa sari islaamka la waafajinaya insha allahu deelaa yiraahdo. Deegaanku aad ayay uga xun yihiin hadda ka horna ma aysan ka dhicin. Marka haddana waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo laaban asagana sharci islaamka la saaray waxa uu ka helay uu leeyahay. Maya ku bilgan way yaqaan bacradan waa carada dawladdu ka shaqeeyay ciidamadeedu oo marka maba laga yaqaan been laga isticmaalo waddankan. Gabadha caafimaadkeedu aad u fiican waa fiican yahay caafimaadkeedu. Waa falkii ugu horeeyey ee ka dhaca deegaanka Baag ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kaas oo ku saabsan in haweenay uur leh kufsi loo geysto.